dahfurka habkan casriga ah ee xisaabaadka ee loo soo gaabiyo FMIS isla markaana ay wado wasaaradda maaliyadda ee dawladda Puntland ayaa waxaa si rasmi ah ugu shaqeyn doonta dawladda hoose ee magaalada Boosaaso iyadoona uga guuri doonta habkii hore waxaana lagu shaaciyay munaasabad ka dhacday xarunta dawladda hoose oo ay goob joog ahaayeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda gaar ahaan xafiiska qaabilsan hawshan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dawladda hoose ee xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka habkan ayaa dawladda hoose ee magaalada Boosaaso waxa uu u suurtagelin doonaa in lagu dardargeliyo laguna hagaajiyo howlaha maaraynta dakhliga iyo xisaabaadka wasaaradda maaliyadda ee dawladda Puntland ayaana haatan ka hirgelinaysa dhammaan dawladaha hoose ee degmooyinka Puntland iyadoona tababarro ku aadan adeegsiga habkan casriga la siin doono shaqaalaha dawladaha hoose ugu horreyntii mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee ka socda xafiiska qaabilsan hannaanka adeegsiga habkan casriga ee FMIS-ka ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay hirgelinta hannaankan barnaamijkan waa barnaamij computerized ah oo ka hirga hore uga hirgalay dawladda dhexe haddana loo soo gudbiyay loo soo baahiyay dawladii hoose waxaa nasiib wanaaga maanta in dawladdii hoose ee Boosaaso ay maanta ay daahfurayso oo gudoomiyihii uu nala joogo barnaamijkan waa barnaamij computerized ah oo casri ah wuxuuna fududeynayaa shaqadii dawladda hoose ee kala duwanayd sida xareynta dakhliga bixinta kharashaadka maamulidda shaqaalaha ama human resource management maamulidda hantida ama asset registration waxa la yidhaahdo qaybihii kala duwanaa ee dakhliga sida dakhligii daaraha dakhligii meheradaha bixintii maaragtay adeegyadii kala duwanaa ee dawladda ujeeddada laga leeyahay ugu weynna waxa weeye in marka hore la helo shaqo hufan oo wanaagsan in la helo isla xisaabtan xoghayaha dawladda hoose ee magaalada Boosaaso maxamuud cabdullaahi axmed ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in habkan casriga uu ka qayb qaadan doono isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadda ee dawladda hoose maanta waxay Boosaaso nasiib u yeelatay inay systemkan database-ka ay hesho wuxuu qurxin doonaa shaqada dawladda hoose ee Boosaaso waa isla xisaabtan waa daahfurnaan waxa uu shaqadeena ayuu bilayaa waana barnaamij aad u fiican oo ay tahay dawladaha hoose dhammaantood inay ku shaqeeyaan duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam ayaa waxa uu sheegay in habkan casriga ee xisaabaadka uu ahmiyad gaara u leeyahay dawladda hoose ee degmada Boosaaso marka ay timaado hufnaanta xisaabaadka waxaana wasaaradda maaliyadda ee dawladda Puntland ku bogaadiyay qorshaha hirgelinta habkan casriga aad iyo aad baan u bogaadinaynaa wasaaradda maaliyadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanu ka codsanaynay in barnaamijkaas la soo gaarsiiyo in maanta ay noqotay maalintii si rasmi looga daahfurayay sanadka cusub 2020-kana January 1-deeda wixii loo gaarana shaqadu si rasmi ah ay uga bilaaban doonto magaalada Boosaaso waa ku bogaadinayaa wax rajeynaya shaqaalaha dhalinyarada aan u soo xulnay barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo waxaa la baro berri ay degmada ku celiyaan oo shaqadan aysan hakad gelin inay si rasmi si qurux badan ay uga faa'iidaystaan tababarkan waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa had iyo jeer waxaan imaan jirnay tababaro ay wadaan hay'ado iyo isha muxuu ahaa iyo qolooyin ajaaniba laakiin waxaa sharaf iyo karaamo noo ah in wasaaradda maaliyadda tiim ka socda uu tababarkan hogaaminayo iyadoona waxaan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa iyo cid alaal cidii garabka geysanaysa barnaamijkan wuxuu loo leeyahay ahmiyad gooniya wuxuu wanaajinayaa shaqada wuxuu wanaajinayaa soo xereynta dakhliga wuxuu wanaajinayaa bixitaanka kharajyada oo nidaamka iyadoo la ilaalinayo habraaca dawladda Puntland iyo dawladaha hoose wuxuu hagaajinayaa ilaalinta miisaaniyadda iyo madaxyada wuxuu hagaajinayaa isha tirakoobka shaqaalaha iyo shaqaalaha daatadooda iyo space-kooda wuxuu hagaajinayaa isha muxuu ahaa nidaamka cashuuraha laga soo qaado guryaha cashuuraha shatiyada wuxuu noqonayaa barnaamij weyn oo mustaqbalka degmada anfici doona waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaan sida tahay aan uga faa'iidaysano cabdirsaaq cabdallafaa musraadi ay telefishinka dawladda Puntland magaalada Boosaaso